calzoni du a occhio antida qof kuleye hada tahay ruux sabool ayeshe awta ebe nolosha caafimaad ku haysta intaada unbay yarate halkaaga dadkani ku tahay ahayeshe awda ebe nolosha caafimaad ku haysta intaada unbay yarate halkaaga dadkani ku tahay haddayn inta ka horeysa rabbigu hiba meel u siiyey hoostaada baleegu firiso intay baahidu adhaysay habeen idingaajo siixan xamdiga hayso yaabal dhammayso xamdiga hayso yaabal dhammayso haddayn inta ka horeysa rabbigu hiba meel u siiyey hoostaada baleegu firiso intay baahidu adhaysay habeen idingaajo siixan xamdiga hayso yaabal dhammayso xamdiga hayso yaabal dhammayso duuiyay leelaala waate igsiga hayara inta dalka ankaaguna yaanu iyadmin ha noqon lacasteri hagayso adoo dhowr qaday habeeno xushadu huwa sharafa liiqin nolosha haga noqo barbaarsha abarbaarsha duuiyay leelaala waate igsiga hayara inta dalka ankaaguna yaanu iyadmin ha noqon lacasteri hagayso adoo dhowr qaday habeeno xushoodu huwa sharafa liiqin nolosha haga noqo barbaarsha barbaarsha jacaylkuna hadiimadiisa cashqiga ruux haddaad la hayso mid kale gacan haadiskiisa hayeelin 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 haydaaradiisa ogow hoosiisa hadhmaha jacaylkuna hadiimadiisa cashqiga ruux haddaad la hayso mid kale gacan haadiskiisa hayeelin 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 hayeelin